قضب كلابات هولها سياسة مركز ديب لوتش لعه تاريخ نولولت كيغا سياسة وحن بارسن واي أرغني مقطة دير وحن قوان سدي إنان إيادان كفريستو سيدا أوغيت وحو هن كيغو إي شيغيا ما دام ويدا أديدو تدباتنا يدي عقعقين إيسو إنان كقابين كرو بوحنتا باهيدا حدافكا ee dal urdana sababta labaad ee siyaasadda ugu fariisaneena waxa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeen mudan madaxweyn ifafaalaha iga muuqda loolanka shirgudoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanay mudane madaxweyne iyadoo ay habboonayd in xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirgudoonkooda haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo golo dhifays iskugu jira maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwa aad iyo aad iskugu dhow mudane madaxweyne waxay Soomaaliland marar badan ku soo caana maashay dhaqanka lixa jeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jirto waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xariga dabciso oo aad mucaaradka uga tanasusho shirgudoonka